kulanti wacana wanaagsana qiyaarta inada wataa meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalada ilaa iska xoogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadaana janaal hadaan oo kale waxaad ku soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xiray qaramaha bollywoodka kuwaasoo la xiriira xanta jalaayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran iyo kuwa goosgoosle laga soo fasaxay kuwa o t t-ga iyo waxyaabaha kale sdhaana alaaba xiise waa leeyihiin waa la wadaagay kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaha meel walba joogtaan hawada waxaad idin ka leenahay maalin wanaagsan hadda warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa jalaag islamaaqan miya qirta inuu ka dambeeyo kiiska dilka ah taasoo dad guri la-aana oo uu ku dadarsiiyey gaariga xilli uu cabsanaa jalaagan ayaa arrimahaasi markaan waxay yihiin kuwa social media ka dhex qarxay isagoo sidoo kale muuqaalkaas oo noqday mid idid lagu sameeyey salmaaqan ayaa wuxuu ka mid ah jilaayaasha ugu caansan qaybta hindiya sidoo kale wuxuu yahay mid alaaba wararka qabsada marka loo fiiriyo filmadiisa iyo sidoo kale noloshiisa caadigaba jilaagan ayaa markaan wuxuu yahay jilaayaasha markay imaada xanta in laga qoro kuwada ugu sareeya waxaana jilaagan uu yahay mid markaan uu ka daba socdo kiiska 2002 uu geystay kaas oo ahaa xilli la sheegin uu cabsanaa gaariga uu wadanay sidoo kalena uu ku dardarsiiyey ilaa iyo 5 qofood kuwaas oo mid ka mid ahna uu dhintay taasoo muuqaalkan markaan asuul idid gareeyen uu noqday mid viral ka dhex noqday ama ka dhex qaraxay qaybaha internetka salmaaqan ayaa wuxuu yahay mid loo xiray kiiskaasi sidoo kalena waxaa la sheegay inuu kiiskaas uu dhibaatooyin ku garsiiyey ilaa 5 qofood kuwaas oo wadooyinka Mumbai jiifeen hal ka mid ah waxa la sheegay inuu dhintay taas oo sidoo kalena 4 kalena ay noqdeen kuwa dhaawacmeen 2015 ayay ahayd maxkamadda sare ee Mumbai in ay jilaayeen ku sii deysay damiin intaas kadibna ayaa waxaa lagu waayay waxay dambi ah taas oo sidoo kalena 2016 ay maxkamadda ay fasaxday hase ahaatee dowladda Maharashtra ayaa markaan waxa ay kiiskaas u gudbisay maxkamadda sare ee dalka hindiya muuqaalkan ka dhex qaraxay qaybaha internetka ayaa wuxuu yahay mid laga soo jaray xalqadii barnaamijka abkii cadaalad kaas oo uu qabto Rajat Sharma waxaana sidoo kale jirtay in jilaagan uu ka hadlay kiiska 2002 uu geystay kaas oo sidoo kale muuqaalkaas uu yahay mid la sheegay idid lagu sameeyey sidoo kale isku aadiyey salmaaqan oo qirinayo isagoo sidoo kale sheegay in 95% uu ahaa mid cabsanaa sidoo kalena uu kiiskaas asiga uu geystay waxaan sidoo kale uu sheegay in uu noqday mid markaas jilaaga uu ku qarinayo arrimahaasi wuxuu sheegay inay markuu sidaas u dhahay ay tahay wax fudud sidoo kalena uu sheegay in ay jiraan qolo idid ku sameeyey arrintaasi sidoo kalena dhibaatooyinkaas ee dhexda ka geliyeen jilaagan haatan ayaa qolada barnaamijka iska le ee t v-ga hindiyana waxa ay soo dayeen muuqaalka dhammaystiran kaas oo sidoo kale markaan ay sheegeen in muuqaalkaas idid lagu sameeyey salmaaqan ayaa nolosha rabta wuxuu yimid markaan ka shalaaya falkaas uu geystay ee 2002 kaas oo darawalkiisa uu sheegay arrintaas uu ka dambeeyey taas oo sidoo kale uu sheegay mar walba soo xasuustaa arrintaas ee dhibaatooyin ee geysato taas oo sidoo kalena jilaagan uu yahay mid markaan magac ka dhex sameeyey kiisaska loo haysto kan keliya maahan waxaa jira sidoo kale liisas kale kaas oo sidoo kale jilaagan 1998 uu sheegay inuu ugaarsaday xayawaan aan laga ugaarsan hindiya kaas uu sii nimaad guurayo taas oo sidoo kalena maxkamadiisana aasin ay socoto nacshaqda imikan fil salmaaqan filmka ugu dambeeya waxaa lagu arkay wuxuu ahaa filmka batan kaasoo muuqaal gaara ku lahaa waxaana la hogaamin kaa filmka sharuuqan debeka barikun iyo sidoo kale john abraham dhinaca kale waxaana isla eegi doonaa jilaaga fijee sodobati ayaa markaan waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn in lagu yeero ban hindian star jilaayaal badan sida junior n t r ram jaran alu arjun fijee sotobati iyo barabas ayaa waxayn kuwa markaan lagu yeero magaca ban hindian kuwaas oo sidoo kalena ay keentay shaqadooda ay ka dhex wadaan shabakooyinka kala duwan ee hindiya waxaana sidoo kale tamil starka ee fijee sotobatina kaasoo lagu arki doonaa filmka taxanaha raaj iyo sokol diika ay leeyihiin ferzi ayaa waxa uu ogaaday arrinta ban hindian actor waxaana sidoo kale jalaagan uu sheegay markaan inuusan jeclan in magacaasi lagu shabadeeyo waxaan jilaagan oo noqday mid markaan ka falceliyay arrinta ban hindian actor xilli uu wada sheekaysi la qaadanayay galata blas wuxuu sheegay inuusan markaan ku qanacsanayn sidoo kalena uusan raaxo ku dareemaynin in lagu yeero magaca ban hindian wuxuu sidoo kale uu sheegay in mararka qaar ee arrintaas sidoo kale ay ku siinayso cadaadis wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu yahay markaan jilaa sidoo kalena u baahan yahay in aan lagu yeerin magaca ama lagu shabadeynin magacaasi wuxuu sidoo kale intaa sii raaciyay jilaayaal badan sida dulkar salmaan barbas ay yihiin in ay arrintaas aysan rabin sidoo kalena ay kala hore ay ka falceliyeen arrinta la xiriirta ban hindiya
مر أول هلا جلاجا دولكر سلمان BTI أي واحد وشيك ورس كل هرا إن أرجع بني هندية ويهمد إباتون وجسناي سوكلنا وسنجعل إنه مقع صوم مغلو وحاج على وشيك إن لو أركو إن جلاجا ويهمد إسبدل كسم يحرف ديسا تاس أصدق كل دعسة إيش لموين كدعسة وحسوا كل شيء إنه وحوينة تا عساته وشيء إن دل كان وياه مد هل دلا سو كلنا وصلنا واركنا وشيء إن مرقار مركن كسكو عنا وشيء بان أمريكا وحنو شيء إن عرنت هل كاسيد كجرين سو كل مركن تا دباتو أي وشيء إن هاتن سكو ويرو سكستبا حلو أوريس وسينا يجلاعن في جلسة بتي تحنين سفرزي أي في جي وحسوا كل وكهلا عرنت سو كل جرمستيسا وحن سو كل جلاعن وسو كل هران وشيء إن وهستي وحج لاقى سوكلا كهله إنه سنجعلن إنه جركيس أو دسو وحسو كل شيء إنه سنعمسنن دايت كا أما با إنه عنا حداف عن القادنا وحن عنا جانك أون الاستعمال وحسو كل شيء إنه جعلي هاي عن تذا بدأ إنه عنا سو كل إنه شيء إنه أدو راح يستو عن تذا سو كل حو شيء هدو سو عن تعن إنه سندريم إنه وياهي متمركان في عن وحو شيء إنه عن تذا بدأ وكوه لب دجنان سو جلاجان هو شيء وحن سو كل جلاجان وسن كهلين أرما سكس باجا وحن شيء إنه مقالقة رير في المدى كجرا نوالا بو سن كوكان عسنا سو جلاجان هو شيء جلاجان آية تحنيس كذي وحلو أرك دنا فيلم كا جبان كاس أوسلو كل أولو دو جلاجا شاروقان كاس فيلم كاس أتلي كومار وليه وحن سو كفيلم كاس هجامي كا نينترا كلاسو مخن دونتو فيلم كان وحلو قدر نا داول جون سنة دان لبدو كنس دحيل لباتن كا وكدا وده قدام بينو حن إيجدنا فيلم كا باتان يستوك العاقة وسمي سنين تي سي لبات باتان أيو حيا من مركان إسرائيلي سنين تي سي لبات وحنا فيلم كان ونقدم السوحة رئيس ديت كرر تاس أستوك الفيلم كان هو صدع وحسمي أفرتن بقول كيبا سيكس تبا فيلم كان أيا وعرنت صفحة أو عنين تكرده أو خاصر أو ديجي وحنا استوك الفيلم كان ويها من مركان لبيت تماما لقدودة كوكينا لعاقة معقولة وفيلم كان أو قلمي فيلم كان السوق الوحيد من هوسنع كسمي قيبان هندية وحان السوق لنا هوسنع سوي سنهين مت لباتون كوكين كرا فيلم كان فيلم كان هاتن العجز جدو حمار عفل بقر طمن إسقال كرر تاس كوكين استحي توما الجدو هذا وحان السوق الفيلم كان لو أركا إن أسبوع عندك دمن سعاشن كرر وقصود رسم كرتا كاس أو فيلم كان وياي مت كرر وكيكرا ولا جار كرا عفل بقول إسقاشن كرر طب فيلم كان سلي جدنا العجيس جود فيلم أسبوع إسقاط وحليه ما تستح بقول أفرتن تضرب دبي تضربات نشان كرر ومدة سقال مالنا جمعي سلوات فيلم كو حوليه ما سدح توان كرور رضيفة سبدي سلوات فيلم كو حوليه ما دليل لباتن دبع لباتن يشان كرور أحدي سلواتنا فيلم كو حوليه ما دلباتن يو تضبو دبع كنتن كرور سبوعي سلواتنا استحمالنا وحيد اللي احنا لو دبع تضباتن يشان كرور شالو سنة فيلم كو حوليه ما سدد كرور رضيفة ودرت قود وافر بغل تمستد دبع كنتن كرور انت aan ku soo koobayna daawada muqaalada iyo warbixinada maanta aan ku qaaday dhigayna wararka ugu dambeeyay maanta laga xiray qarnaha Bollywoodka kuwaas oo la xiriiray xand jilaash filmada ku soo baxay ku tiya tarada saarin waxyaabaha kala sanan ala bixis weel lahayeen waa la wadaay kartin daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kal barta kale ee isku xogaha meel baa joogtana hawada waxaan idin kaleena maalin wanaagsan hadda warbixinada kan shan leeg noo saara soo kala saaxiibtin la wadaaga fanki saxigana nabad galiyo.